aad baan u soo dhaweynayaa go-aankii madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha go-aankii qaateen ee ugu tanaasuleen in doorasho la aado qalalaasihii taagnaa iyo qixiina ay iyagoo u turaya dadka ay ka laabteen aad baan u bogaadiyeynaa. Waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo ku lug lahayd isfahankaas in la aado doorasho 17 heshiiskii ahaa, cid kasta oo soo dhiraandhiristay oo ku lug lahayd oo ka soo horjeeday in qalalaasi iyo dagaal dhacaanna, waa soo dhaweynaynaa. Khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu go-aan geesinimada qaateen oo lagu ammaani karo intii kala soo shaqaystay, waan soo dhaweynaa. Waxaana codsanaynaa in dadkii qaxayna dib loo soo celiyo meelaha dhufaysada laga qateena laga soo saaro wixii ciidan ee ku jira, dadkuna si wanaagsan 17-dii meeshii maalinkii la heshiinayay meeshu maray in la aado. Aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan ku baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada. Sidaadaba dowlad baa la harsan karaa, laakiin lama harsan karo jifo iyo qabiilo. Dadku waa inay dowladdooda iyo ay u hoggaansamaan waddada doorashada la aado. Qorisi dhiibkii lagu soo laabtayna aad baan u soo dhaweynaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhaweynta in lagu laabto heshiiskii 17-dii waa soo dhaweyn. Anigoo ah nin ka mid ah shacabiga Soomaaliyeed, waxaan saakii aad iyo aad loogu faraxsan yahay ama ugu faraxsannahay in uu dhacay heshiis oo dhinacyada oo dhan ah oo ku saabsan in nagala joojiyo dagaalka oo loo tashado lagana loona midoobo sidii loo gaari lahay maslaxad guud oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah oo baraare iyo khayr insha allah u horseeda. Waxa la isku og yahayna lagu dhameeyo arrinta inta la iscaaridi lahaa, khayrna allah ka dhaliyo arrintaas. Waxaa soo haray ee ummadda Soomaaliyeed 30 sano oo tagtay markii laga reebo dowladihii yaryaraa ee nasoo maray. Dowladdu waxaan ka wadaa macnaha waqtiyadii yareed oo dowladuhu nasoo mareen ka hor dhibaatadii lasoo maray waa la ogyahay. Dowladdii hore 90-kii wax ka dambeeyay dhacday, dhibaato badan baa lala kulmay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibtootay, qax iyo rafaad ayay soo mareen, waana ogyihiin dhibaatada uu dagaalku leeyahay. Marka anigu waxaan soo jeedinaa ra'yiyan, ra'yigayga, in ummadda loo dhimriyo, loo naxariisto, dhibaatadana laga joojiyo, caqligu shaqeeyo, maskaxda saxda la adeegsado, dadka wanaagiisa la fiiriyo, iyo dalka iyo diintaas intaba. Ra'yigaas waa ra'yi fiican, waa inaan ka faa'iidaysanno. Maxay ahayd caqligeennuna waa inuu si saxa u asiibo sawaabta iyo maslaxaddeenna ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto. Marka waa aadan kugu faraxsannahay ra'yiyan arrintaas. Heshiiska oo maaragtay ku saabsan in masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa la isku ogyahay maslaxad u ah, yaa maslaxad noo ah laga tashado. Marka ilaahay tawfiiqdaan waafajnaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waddankayga hooyo aniga oo ku dhashtay. Maanta nabadgelyo ayaan jeclahay, burbur iyo baabaana noo maroona dad masaakiinaan nahay oo xooggooda ku shaqaysto. Maanta magaalada Muqdisho waa ku dhalanay, caasimadeena Muqdisho waxaan jecelnahay nabadgelyo inay noo ahaataan jecelnahay. Madaxweyneheena oo ku tanasulay 20 sano oo kordhinta uu ku tanasulay maanta waa ku faraxsana, waana ku raxsanahay ra-iisul wasaaraha asiga go-aanka ay gaareen. Aad iyo aad aan ugu taageersanahay. Wallaahi go-aanka wasaaraha iyo madaxweynaha iyo labada maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug ku soo baxay aad baan ugu faraxsanahay. Waayo maxaa la yiraahdaa, waddankan waa waqti badana lasoo geliyey, waa qabqab buu ku jiraa. Waxaa marka aad baan ugu faraxsanahay inay waartay heshiis noocaas ay soo saaraan. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed kulleyd waxaan farxad bay u tahay, waayo shalay iyo daraad oo muddada qaxay oo magaalada ka ordayo guryahooda ay ku barakaceen, meel ay degaan aysan haysanin. Marka waan aad baan ugu faraxsanahay heshiiskaas. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka siyaasadda Soomaaliya, qaas ahaan maamul goboleedada, inay heshiiskii 17-kii December ay ku soo laabtaan, ay maaragtay heshiiskaas la dhaqangeliyo insha allah. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier